miyaad ogtahay sababta uu ooyey oo la ilmeeyey malakul mowt oo naf kasta ilaahay isagoo xil saaray inuu soo qibtoodo uu soo qabto? Malakul mowt ayaa ooyey markuu u imaaday nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga wariyey Kacbul Axbaar. Qiso gunaanadkeedu uu yahay ilaahay markuu u soo diray tabaaraka wa tacaala Ibraahim calayhi salaam malakul mowt si nafta uga soo bixiyo oo Ibraahim nafta looga soo saaro. Markuu u yimid, Ibraahim ma fahmin oo ma garan, laakiin wiilkiisa Isxaaq ahaa iyo haweenaydiisii Saara ayaa fahmay qofka kan inuu yahay malakul mowt. Isxaaq iyo hooyadiis waxay guda galeen inay ooyayaan, Ibraahimna waa la ooyey la jirkooda, malakul mowtna asna waa la ooyey naxariis oo u naxariisanaya sababteed, kadibna waa ka tegay oo waa ka laabtay. Ibraahim ayaa soo fiiriyey wiilkiisa Isxaaq calayhimu salaatu wasalaam iyo xaaskiisii Saara. Markaasaa nebi Ibraahim wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waad ooydeen ilaa martidiinnii ay ooyday, anna waa idinla ooyey, martidiina waa baxda. Isxaaq baa u jawaabay, wuxuu yidhi, aabbe, marti ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa malakul mowt waxaad u jeeday. Hase yeeshee, haddaan ogaan lahaa inuu aniga ii doonayo ama hooyaday uu doonayo, ma ooyi lahayn, laakiin waxaan maleeyey in adiga aabba ah uu ku doonayo. Malakul mowt samawaad ku fuulay, rabbi buu ku noqday tabaaraka wa tacaala, wuxuuna yidhi, rabbiyow, waxaan ka soo noqda oo aan ka imid addoon aad iska leedahay oo asaga gadaashiis dhulka qof ka khayr badan uuse ku noolayn, addoonkaasoo ku ducaystay ducadii ahlu samaawaadka iyo ahlul ardi. Ilaahay baa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, addoonkaas aad sheegaysid waan aqaanaa oo waan ogahay, ee ku noqo oo nafta ka soo siib. Malakul mowt waa soo noqday isagoo u eg odayda ah. Malakul mowt wuxuu soo galay beer, beertaasoo cinab uu ku dhex yaallo. Kadib wuxuu guda galay inuu cunayo cinabkii. Cinabkii biyihiisii ayaa garkiisa ka dareeraya, nebi Ibraahimna waa eegaya oo arkayaa. Kadibna malakul mowt ayaa wuxuu la hadlay geedkii cinabka ahaa oo wuxuu yidhi, addoonkii Ilaahayow, imise sana ayaa ku soo martay? Geedkii baa Ilaahay ka hadashiiyey oo wuxuu sheegay da'da nebi Ibraahim uu jiro. Ibraahimna waa maqlayaa. Ibraahim waa fahmay markaas kadibna inuu malakul mowt u yimaado nafta ka qibdoodo ayuu jeclaystay. Sidaasaa nebi Ibraahim nafta oga baxday oo looga siibay oo malakul mowt oga bixiyey amar Ilaahay xaggiisa ka imaaday sababtiis. Qisadaa waxaa wariyey al-imaam Abu Shaykh al-Isbahani raxmatullaahi calayh. Kitaabkiisa al-cadama ayuu ku wariyey qisadatan. Shaykh al-imaam Abu Naciim al-Isbahani raxmatullaahi calayh isagana waa wariyey fi xilyat al-awliyaa ayuu ku wariyey.